وزارة واحبرشادة هده هي تعليم تسريعي حكومة صوماليا ايا سو بندقتي ليس كمعلمين تأوسو قدبي امتحان كقرال كآهي لوغلي شغو اي دوان وزارة سو بندقتي اغا سماها واحدة هرمارينتا اذيقيادة واحبرشادة اي وزارة ايا شيكتي ان امتحان كاس كقيب قلكي سايسكو ديوان قليين ان كبادن سدح اي طبنكن او معلن اصايا شي اي سو قدبين تضبقكن شنبقل سديد تنيكو غفوت فالده جود ee mashruuxiinta u soo gudubtay imtixaanka qoraalka waxa ay noqon doonaa sidan soo socda shaxda wadarta guud gobolka banaadir waxa soo codsaday 5042 waxa gudbay 3799 waxa haray 1003 jubaland waxa soo codsaday 2230 waxa gudbay 695 waxa haray 1461 koonfur galbeed waxa soo codsaday 2416 waxaa gudbay 1070 waxaa haray 2203 galmudug waxaa soo codsaday 1307 waxaa soo gudbay 722 waxaa haray 557 hirshabeelo waxaa soo codsaday 2042 waxaa gudbay 1295 waxaa haray 711 wadarta guud ee soo dalbatay jagada macallinimada waa 13187 waxaa gudbay 7581 waxaa haray 4985 dabcan macallimiintii la soo codsana waxay ka koobnaan 4 heer heerka xanaanada caruurta dugsiga hoose dhexe dugsiga sare iyo dugsiga farsamada gacanta haddaba heerarka mashruuxiinta soo codsaday waxay kala noqonayaan gobolka banaadir xanaano waxaa soo codsatay 330 dugsiga hoose dhexe 2907 dugsiga sare 2409 farsamada 1025 wadarta guud 5042 waxaa laba 4069 waxaa dhadiga 873 jubaland xanaanada waxaa soo codsaday 116 hoose dhexe 1084 dugsiga sare 865 farsamada 65 wadarta guud waa 2230 lab 2034 dhadig 196 koonfur galbeed xanaanada waxaa soo codsatay 91 dugsiga hoose dhexe 1079 dugsiga sare 1089 farsamada 107 wadarta guud 2416 waxaa laba 2028 waxaa dhadiga 288 koonfur galbeed 91 ayaa xanaanada soo codsatay dugsiga hoose dhexe waa 1079 dugsiga sare 1089 farsamada 107 wadarta guud waa 2416 waxaa laba 2028 waxaa dhadiga 288 galmudug xanaanada waxaa soo codsatay 108 hoose dhexe waxaa soo codsatay 586 dugsiga sare waxaa soo codsaday 683 farsamada 30 wadarta guud ee galmudug waa 1307 waxaa laba 2205 waxaa dhadiga 152 hirshabeelle wadarta soo codsatay xanaanada waa 103 dugsiga hoose dhexe waa 1079 dugsiga sare waa 816 farsamada waa 44 wadarta guud ee hirshabeelle soo codsatay waa 2042 wadarta labta waa 1827 dhadiga waa 315 wadarta guud ee codsadayaasha waa 13187 waxaa lab ah 11363 taasoo u dhigan 86% tirada guud ee dhadiga soo codsaday waa 1824 taasoo ka dhigan 18.8 heerarka mashruuxiinta soo gudbay banaadir xanaanada waxaa soo gudubtay 206 hoose dhexe waxaa soo gudbay 1556 dugsiga sare 1879 farsamada 104 wadarta guud ee gobolka banaadir u soo gudubtay waa 3799 lab waa 3123 dhadiga waa 676 jubaland xanaanada waxaa u soo gudbay 12 hoose dhexe 252 dugsiga sare waa 395 farsamada 27 wadarta guud ee jubaland waa 695 639 kamida waa lab 56 kamida waa dhadig koonfur galbeed xanaanada waxaa u soo gudbay 36 hoose dhexe waxaa u soo gudbay 446 dugsiga sare 566 farsamada 22 wadarta guud ee koonfur galbeed waa 1079 907 waa lab 133 waa dhadig
قل مدك حنا نروح أسوق بس دني كو خاصة دخل أبو قل لحدني لح دوكسي كفرسما ده أفر بقولي توبن فرسما ده شني توبن ودرت جود قل مدك أسوق دبتوا تدوب بقول بعاتني لبا لح بقول أفر تني شن والب تدباتني تدوب وردي هير شبيل حنا نروح أسوق بس لحدني شن خاصة دخل لح بقول سعاشني كو دوسيغا سارة شان بقولي تدبا فرسما دا صدني لبا تيرادا قود اهير شبيل اسو قدبتا امتحانك واا كون لبا بقو سغاشن اشان كون بقول ياساقال كميدا واا لب بقول سيداتين اللي احنا واردادي ودار تا قود اي حنانوينك اسو قدبا واا افر بقول تماني سدح ودار تا قود اهو سادح اسو قدبتا واا سدح كون لبا بقول تماني كو ودار تا قود أوسو قد بتي دوكسي جسره واسدح كنت دوا بقول كنت نيت دوا ودرت دوكسي هذا فرصة ماذا أوسو قد بي والله بقول سأزرت ودرت جود معلمين مشرحين تسو قد بي واتدوا كون شم بقول سديتني كو لبوها لح كون أفر بقول كنت نيت سدح ندقنا وها كون بقول لبعتني سديت ودرت جود أوسو قد بتي امتحان كقرال كأه بقول كيف سديتني شن ربيع هل والله بقول كيف أفر يتمان ربيع سدال وندق كوسوبير أصحابت CBA TV سياد وحرناتد أركتدا دانا نقول له وذاك قايب تفعل ذا بهات سنين واو أسبوع كيسو في عيسى حبيب متكيش سما ما شاء الله سيح معاك كوش بصري واحد كوش بتحيل مفرم طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا